qolka geeyay qadaar baa yaraaday haye markii wiilkii maash anay keenay qad gabadh noogu jiray waxaan ka qabanayaa soo qad haye inta qadada ku maqnaa aanan isku fasir garahay qamita oo taa oo kullaaday mid xishaa garso qoysanaa dhay haye markaa soo qoysanaa gabadha kadiid aanan soo galay haye markaa soo galay soo qoysay oo ka soo baxay markaa gabadhu waa waayay haye sirta laba sir ayaa min xagee taale min inta taale haye sirtana ku fiiritaana ku fiiri waa ka waa haye baabka furay bananaanka oo baxay waa ka waa haye kadib gabadha lambarkeeda taleefanka ku soo bixi waa waa gabadha lambarka sidaa leeyahay lagama qaban haye waxa la gabadha ku ciyaartay iska baxay ma aha qaal ku baxday oo qowey halka ka dhumatay haye mar labaad kama qoso ciitaankeeda ku celiyay haye qof ayaa qabtay horaan gabadha shalay gashay haye inta kana xabihi aqmiis isku boosi waxa la gabadha shalay taroo ma tribe of the baawr ma jiraa gabadha baawr ma dilay haye mar aqmiis gashay baa ku celiyay waxa dhaanay gabadha xageeta la ku imaanaada haye waxa gabadha daru shifa la geeyay dalka ka soo dhacday haye markii waa dilay markaa si tagay waxa dhaab soo galay oo soo soo galay intii qayd ay keenay qayd ka qaaday mashaari waxa aan aan keenay baa bixana waa gar baa bixana aan keenay waxa dhaab gabadh muujta gabadh muujta waxa dhaab gabadh muux soo dhacayda hore ha ha dhay markan waa aadayna waa asraacnay isbitaalka markii hore maareyno hormood daafiil hortiisa horato markii hore maareyno waxa aan gabadha ugu tooray dibi loo ku raasane iska bax haye aniga markuu uga sidaa waxa ka qalay haye waan iska bax haye waka okay en gabadhii wax tan suuliyan galay ee gabadhii aan waayay gabadhii aan waayay yaa kula soo qof ila joog mala oo maasha ku tuhmaa doq soo joog ku tuhmaa soo ma wadan ala doqgi gabadhna daba qii ana ma shigi ala u yaray qala ku jirin ala qala si ha ma qadimo ana si ma qadi markii la keenay maasha ali qadi lagu maqnaabi ma qasay waxaad adigu toddoba saac faar ah sanay oo minna ma toddoba saac ma mid ah ee faar ah sanay waga waga ee gabadhaas in garas barteen adu gowda soo qoyay shaxay gidiga bakaar taa dadas bartan raa adu waxa sabarna subax sabarna fuuri adu subax sabarna laakiin anigu ma tahay sheekad akara anigu soo qoyay ka shaqeynay adu shaxay gidiga xilliga ah xafadeeda ka soo waday ma qasay ana xafadeeda ka mustawi soo bakaar soo waday waan balantay ah soo qoyay bakaar ugu ma baray bakaar oo xafadeeda ma waqan ma qasay kugu tan soo bakaar dow saay xawaad kuma hin dakhil inta fiidan ayuu kadib ma xagee adin kadib bakaara meel ka kulmi rabin bakaara aadna meeshii waa jaam walaal walba waxa la qoralka waa ka tirna tarabiyana aadna waa ka qodob uu ciis tahay raadin waa ninkii xamid maxamed faar hawo ka tirna raadin xiligaas da xiligaas bujaja raadin chaacha raadin maasha ah hadda ka tabta chaacha waxaan ugu digana talaah talaah ugu digteen ah talaah ugu digteen kadib maxaa dhacay kadib waxa aadna meeshii hotelka aadna hotelka inta ku yalla da fiil labarkii kuyaala daba qad dhaafshii loo qadambay magaciis anuu miyi kama wax boor mooto leh anuu miyi kama andi maxaa farax wad leeyaa ma waxa yidhi qana baan ka rabaa maxamed waxaan ka rabaa arinkaanu arin dhacda weeye amr ilaahay ku dhacay wax rabnaa horta si sax ah waa amir qabtaa hadda soo ma amir qabaa caafimaadkii waa tan waa ku mahadsanta barnaamijka sida qayb ka mid ah u qiratay oo cadaysay inaa gabadha adiga soo waday dabaqna aad saartay hoteelka aad geysay waxaan ka rabnaa inta kale aad ku darto si u fudaada kiiskaagu annagana dhegaysaadi dhegaysa wax yar laakiin duurkaada wa ha duurka xilliga hoteelka geyay wliba ay shan facmana soo ama hera shaqada xilliga hoteelka tagtay inta saaxay todoba saac adigu waxba arasana laakiin anigu xilligaas oo gabadhada kalena waa cadaarato anigu ilaa saacada anigu muhiim ku meel mowta anigu marka adu aad weyday gabadhana waa intan saacada jooga deed saac lama gaari markaas laakiin todoba saac adigu xilligi kadib weshadeed goor hod mash anigu gabadha markiiba oo la daaro shifa la geeyay anigu waxaa imaana gabadha oo rofiir ninkan waxa odhaa gabadha asaga cabsimaana gan rofiir laakiin gabadha waa aadeyna hadda lambarka telefoonka ay sheegtay furay lambarka furo waa sideed amra ka xiriirna waa wata ma ku cayda ha furo waa sideed furo waa sideed ee fartan iyo saddex fartan iyo saddex eber lix toban eber lix toban toban ayadu lambarka waa tiishe nu lambarka ka ma qaban ka ka wacaysay lambarka telefoonka raadi la waa koran umka hadii midka ka wacaysay korka ma haysid korka ma tan qof bin aadam kis ina qabto heeri adiga tantada ku jirta ana wax walba sida yihiin anigu lambar ina qofto dantida ku jirta telefoonka la soo qabana halka kala mar laga siiyaa lambarka ila aad ay xasuusto ana qofow ma aan karto qof bin aadan aan waa
saacad ma aan fiirin laakiin daba saacad wuu jirbiyay iska falka markuu dhacay xadiis cala ma gaaro inta suluug jirtay fuqda ha fuqda doosa aan afta gabadha waxa la wajignaa ma qasa xasa ma wajig xasa ma wada xitaa goonta wajig waa tan waxa la sheegay sanaha oo kulan fuula galay tii raadin wadiga لقد كنت بشاشة رحان ودي جمع تلاح تلاح ودي كتير تلاح ودي جمع كده معانا عايز كده واحد عادني ماشي متلك تلك انت ويا له ده بشيل لبك ويا له ده بقدر بشيله قدام ويا ما نعيس نوم بعيس ما خان واحد بوار موت له نوم بعيس ما عندي محل فرح ودي له ما عيد انت خان بان كاروا محمد وحن كاروا أرن كانوا أرن دعوي أمر الله يخدعي وأنا أقول لك أن هذا هو المكان الذي يحصل على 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 anu gabadha markii waa la darshifa lagay anu waxa aan barna gabadha aad oo qofkii ani ka aan qoray gabadha ku asaaga cabsimaana ganto fiiray laakiin gabadhu waa aadina hada lambar ka telefoon ka ishe furay lambar ku furay sidii amra ka xariirnaa wadada ma ku wacayda ha furay sidii furay sidii ayay fartan isada fartan isada xibir lix toban xibir lix toban toban ayay lambar ku wadi ishe nu lambar ka ka ma qan ka ku wacaysay lambarkii 3 gan raadi la koranumka hadii midka ka wacaysay korka ma haysid korka ma tan qofin aad lambarkii ina qabto xiri adiga tan taada ku jirta ana wax walba sida yihiin anigu lambar ina qabto dadka ku jirta telefoonka la waan soo qabana halka kala mar raadi siya marka lambar ka gelaa ina qabto ana qasoo ma qabto qofin aad aan u wado istaahay aanu kulna bar ma qabto saacadii aad suluug shay inta aad taqaan saacad anu saacad ma fiirin laakiin daba saacad wuu jirbiyay iska falka markuu dhacay xadiis cala ma gaaro inta suluug jirtay fuqda ha fuqda doosa aan afta gabadha waxa la wajignaa ma qasa xasa ma wajig xasa ma wada xitaa goonta wajig waa tan waxa la sheegay sanaha oo kulan fuula galay tii